Cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug oo gadoodsan ayaa maalinkii saddexaad awood ku haysta kastamyada canshuuraha lagu qaado ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ciidankaas ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan isla markaana dhowaan la xalin doono tabashada ay qabaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaal ayaa sheegay in la siyaasadeeyay gadood ay sameeyeen ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug kuwaas oo muddo 3 maalin ah shaqo joojin ku sameeyay kastamyada magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo ciidamada sharafta leh ee daraawiishta ah ee ku sugan kontaroolada degmada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan fariintaas gaarsiiyo walaalayaal waan dhageysanay warkiina waxaan la wadaagnay madaxda naga sareysa waxaan rajaynaynaa in 48 saacadood layn ku xalin doono sidaa daraadeed waxaan codsanaynaa in dawladnimada loo hoggaansamo oo laga wareeyo kontaroolka shaqaduna ay socoto dawladuna ay og tahay dantiina waxa aad dawladnimada lagu yanahay ay tahay shaatiga aad wantiin waa shaati dawlo ma shacab ma hedin ma wiil yar soo ordo ciyaal suuq meel qabsanaya waa dad waxa tihiin saraakiila dawladda ay tababaratay u shaqeynaya waxaan codsanaynaa inaad qaadataan awaamirtaas codsigaas yeeshiin tabashadiinana ay og yihiin madaxa sare ilaa heer madaxweyne lana xalin doono muddo 48 saac lagu xalinayo shacabka cuqubada shacabka la iska ilaaliyo dadka loo dhimriyo dawladdu lacagta qaado sidaas daraadeed waxaan codsanaynaa mar koobaad iyo mar labaad ku hadlaya afka gobolka mas'uuliyadiisa inaad sida ugu dhaqsaha badan codsigaas u fulisaan meel ka tirsan inaad naga aqbashiin waxaan kaloo rabaa inaan u sheego inaan la siyaasadayn oo aan qof lagu riixin ma aha waa wax caam ah oo danta guud ee dalka dowlad goboleedka Galmudug weey cidna ka yeeli mayno hadduu gudoomiye gobol yahay hadduu cid ka yaaba cid meel inay wax dhigato dawladda in loo wada hoggaansan rabnaa oo madaxweynaha ka yahay mudane qorqor sharciga baa qof walba qabanaya ciidii khalad gashay qabanaya marka waxaan codsanaynaa idinka in ka codsanaynaa maadaama ay wax tabanaysiin inaad naga yeeshaan codsigaas oo mas'uuliyadda ugu ixtiraamtiin shacabka u turtiin dawladda u turtiin madaxweynaha aqbashiin warka uu leeyahay wasiiradiina aqbashiin waana mahadsantiin waxaad i weydiisay waxa arrintan waa soo noqoto waa sax waxyaabaha u soo noqonayso ma aha wax loogu talagalay bini aadan baa khaldami kara xisaabiya khaldami kara qof kale khaldami kara laakiin mar walba dawladdu waxay fiirinaysaa ciidankeeda waxay u dhiifoontahay ciidankeeda waxay u ogashahay wax walba oo ciidankan ku hagaagi karo wax walba oo lagu tayin karo sidaa daraadeed waxay codsi mar labaad iyo mar koowaad mar saddexaad tahay shacabka loo tiro dawladnimada aan wada qaadanno aan wada aqbalno madaxweynaha aan ka dambayno awaamirta aan hoggaansanano Sumayo Daahir Salaad VOS TV Muqdisho.